taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambolowshe oo sida la xaqiijiyey aad uga carooday weerar hoobiyaal ah oo Al-Shabaab habeen ka hor ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu qorsheeyay in mar kale uu isbeddel ku sameeyo taliyaha hoggaanada ciidanka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliye Sambolowshe oo markii la magacaabay magacaabay taliyaha kala duwan oo hay-adda oo ku jiro Kambooli markaasii kan gobolka Banaadir iyo sidaas oo kale waaxyaha kala duwan ee hay-adda ayaa la sheegay mar kale inuu dib ugu laabanayo sida ay u dhisan yihiin hoggaanada ciidanka ee hay-adda kadib markii sida la sheegay taliyuhu uu ka carooday dhacdooyin isxigay oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka, gaar ahaana weerarkii xeebta Liido iyo sidaas oo kale weerarkii habeenno koor ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee hoobiyaasha ahaa ee ay ku garaaceen xaafad ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la sheegay taliyuhu in arrintan ay ku kallifayso sida la sheegay, maadaama saraakiisha uu magacaabay aanay sidii loogu talagalay u fulin waajibaadka shaqo, gaar ahaana inaanay awood u lahayn in ay ka hortagaan weerarada ay soo qorsheeyaan Al-Shabaab marka loo fiiriyo weerarada hoobiyaasha ah oo mar hore ay ugu dambeysay magaalada Muqdisho laakiin mar kale dib u soo labakacleeyey markii la magacaabay taliye Cabdullaahi Maxamed Cali Sambolowshe. Weerarkii habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay taliyuhu in uu kallifay in uu mar kale hor fadhiisto qaar ka mid a saraakiisha taliska ee gobolka Banaadir, kadibna waxaa la sheegay inuu su-aalo ka weydiiyey waxa weerarkaasi ay kala socdaan, si gaarana inaanay ilaa iyo xilligan hayn dadkii weerarkaasi fuliyey, maadaama Al-Shabaab la ogyahay in weerarkii hoobiyaasha ahaa ee xaafado markaasi magaalada Muqdisho ka tirsan ay ku garaaceen iyagu inay mas-uul ka ahaayeen. Taliye Cabdullaahi Maxamed Cali Sambolowshe waxaan wada ognahay in markii la magacaabay uu isbeddel sameeyey, si gaarana maalmo ka hor ayuu u magacaabay xafiiskiisa saraakiil NISA ka tirsan oo qaarkood la sheegay in hore hay-adda uga shaqayn jireen laakiin sanadihii dambe aanay howlgelayn. Waxaa sal la leeyahay maadaama weerarada Al-Shabaab ay soo labakacleeyeen, waxa uu ku qasbanaaday taliyuhu inuu isbeddel mar kale sameeyo si hay-addu ay awood ugu yeelato in Al-Shabaab inta aanay qorshayaashooda ka fulin magaalada Muqdisho ay ka warhelaan, sidaasina lagu baajiyo dhiig daadan lahaa ee shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna loo badbaadiyo. Taliyuhu waxaa la sheegay in saraakiisha uu magacaabay dhowaan uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen mas-uuliyaddii loo magacaabay, si gaarana ay ka mashquuleen waajibaadkii ahayd inay gutaan oo ay ka mid ahayd inay ogaadaan weerarada Al-Shabaab ay soo qorsheeyaan, iyada oo taasi ay kallifayso sida la sheegay mar kale in uu dib uigusku sameeyo saraakiishii uu magacaabay, iyadoo la filayo maalmaha soo aadan in isbeddelkaas hay-adda uu ka dhaqangalo si markaasi hay-addu mar kale saameynteedii ay u soo ceshato, islamarkaana ay awood ugu yeelato in weerarada qorsheysan ee maleeshiyaadka ay ka hortagto, taasina ay ammaan uga hesho shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.